توسيسا الدنيا دان إن أي كوير يهين maybe بقول كيبا 3% داد كان ووكل صونان كارو in general. قصة دان محيكو توسيسا قفك بني آذان كأه حمانتو هيرك إي جارسين كارتو مسابو قف هاد أدوغو أمليني سيد حبيب قصوين كينا بادانا داد كان إباتوين كجيستا سان أغنايبو داد كان مدادكو حيران شانل كينا وهذا آنن لجفلين المشن يسوي استعجل نسبة للي هي كرين بيوم الأيام قف كان أساس كوجليتو you know normally ضدك قارنا وكفلنا حمان تقارنا كمفلنا so ما أنت أنا مرتي إيتهين so دوال الباب كايد كفرية so دوال ساقل ساقلة سكداي عيار ساقل وجري شاح دان قدي أبوك روا إيديار مرتي ضع أنا يسألك إذا ده داول داول زي كوك شاح ساقل ساقل A few moments later. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوسو نقد ونكسول على ذي القاليجا ولولاشين هذا نتشل كذي داون يسوى تشل كين هذا أونلاين. داول هذا تمر كي وجو ريسي واتسوب وقت التشل كان وحسوق بناء قصين كعالم ككدعة قبط هوس أدك سبسكرايب صار كم بلاكم حكا عونا إن النقطين مرة بن فيديو بسوب صديق داول ده أبوه ريا. وما سنتاي هسمرتيني منكم من كذي واي. وحيد صلاة إيه تصالة من سبب الرأي أن نقول درسني سيد قيبتا كومنتيك داواضي نقوله وذاك وكاقا سو جوابا وانا أخري سندونا أما سنتين وحيد طلاة تصالة شارتنا نورها سي جانل كينو وقارو قدر الممكن المستطاع أو ضد بضان لأنه وقصو حرمان وما سنتين فيديو غان دوكو عجبي إيه دوكو عجبي نبا دازم مارا سوابتو أوقتي أسو قليي لايك سعر لايك فربنا اسك سعر فري ما هنو كش بلايك تو ما سنتين قصة دي لما انت صح ورع فيديو قاعد كسو عرقتين داو دي انا مرتي ايتين ناق مرتي سوريين تقو في عنا واقع هيا هدا انك استو امان افكاها كاقوري مرتي سوريين تقو في عنا هاي دي لايك ويد مايو مركا داو دي ما انت انا مرتي ايتين حاج شوقنا وضاك انجريسكا بقالة دا لندن حاج شوقنا قصدا الحين كده عادي ولي بلندن especially حافظ الله ده هو ويمبلي قصدا أنا بحده عادي ده هو ذا شنتي sorry بشي شناد من سبب May 2006 okay 2006 هو almost دبي طبعا سنة كهر ويا قصدا أنا بحكي قصة عطها من سبب أي قبل عام نسا قبل لما يعيد اللي ده نيشا بيتال نازري نيشا بيتال نازري وحي جرتي مركي قصدو دعيسي 29 years old اي اهد أسل كيدنا وحي قصو جيدا ودنكا هنديا لكن ودنكا هنديا قصو جيدو لكن وحي اينا وحفيني بالكوني بكسود كسوغة ليا يابنا ودنكا هنديا قصو جيدو لكن وحي هاي ستان الاشادة ودنكا انجريسكا يعني بريتش سيريزن واي نيشا وحي كسو بربارتي اي وحكو بارتي مقالة دان لندن وحي لدقانين مركي قصيدة كدو عيسي سايدين سو شاقي ويمبلي قابدا وحاق با مركا نين مي عيسي ليلادو فادي نازري او مركاس اساقاني جيري صدح اي صدن جير ايو اهاي لكن مانتا قصيدة دوبي almost contonsن جير واي فادي اصالحان اساقان وحيو كسو جيدا ميشي لغو غير لغو باقي طلايت ما عيدا هل كيه؟ قاهرة مصر يعني وانين مصري واي أساق وان مصري أو عرب إيه أيضا واه هندية ميكس سكودر وحيكا صوبحة هكا صوبحاني المهم قصة داني انتي سندي عن صدح سنة كهر بانجوك سنينة أما سبان كوري استاقينة ما دام القصة داني نيشة كسو عطو نيشة وحير آن إذن كرمارو قفنو عي إهد إنك الصالة دهو أمان جيري باكا حيكتا ويلي جامعرتين قصة أن صوبان ديجي أو قف لديلي أو ده هاي قف كاسي للي يهي الله قف كاسي قف حنوها بلايا يو نو قالوا أمانا باي أوكي كودا نيشة وحي إهد هوتو first of all business women أي إهد أو وحا أفرناي ميل دومر كالسالوغ دومر كالوغ قرحيو سيدي عندي بركيير أو تقاني أم السالون سكوميت كيلاوه أي إهد يا أفرناي أو حتى الشقالة أي أول شقين جري. Number two وحي أهد دتك بوليس كسوشيال كأه. وفعلاً توما لبوليس كسوشيال كأه بأهد.
ولكن فادي ناصر انه وحو اهي اسغنا نين سيلف امبلوي اه او بزنس مان اه ايو اهي وحونا لهي نين كيدو كمباني هيز اون كمباني او كمباني يدو ليبا لغو كريو اه غوارد الليموزينكا ايو لها بيلكني از ساو ايماجين غارين كارنو يعني داد وحاوية وحبارتي لبدودو ايسن اينا سالون او دين limited company الاد اساقنا his own company لي هاي you know we can imagine نولا شو يكون نولا كارا ميز نولا الوان اكسن دي ادي مرتاح اه لقالا هان مركا لفيريو بي اهايين اوكي هابين هابين نادا كاميدا ايا نيشا اي نينكي دفادي وحي وحاج لسو غاري time key anniversary guda yani labada qof markay iskursada maalinki iskursadeen anniversary u taay maalin walba sanbuk maalinki la gaar 1 year ba you know usoo ziyadeen no shooda so maalin maalma hakamide markii la gaaray time key anniversary guda oo guurkooda waqtigii anniversary ga aya ninkeedu tabaan sidinin xaaskiisa jacal oo romantic ah wuxuu ku yiri haajiyo dulay idmahayo caaw ana ii xusuuntay يا لندن أنا ما يوقف إيه بعدها إسكو صارف إسكو صاك على حر هاو كاسك عند الصاك شو مجال كاكش ذينا هاو كيد نيجا مركو كده حاولنا يعزو من ده يا صاها بي let's go out okay so ساسكيري سبا ونيك نوش شيء مركا وي لبستي you know دوما ردانا مركو تي special نيجا وكده هالسول لبس حاولنا يعزو من ده بعدها إسكرفنا قولي بعدها إسكو صارفتي way bahan way xashtagen in restaurant oo qaalis magaalada la geeyay ilaa wa maca salaaminta yadu la ku idmay marwiraydin ko warbaxo ayu geeyay in we so celebrate greyen time sidoo ta asagoo qaxay way time qurux badan oo romantic elander animad iyo qof iska dhigay ninkii time qurux badan baan muhiim ah soo wada qaadan oo dhahay kadib guriga ayaa ku soo laabanay guriga marka aan ku soo laabanay aya wuxuu yiri ani waxa isoo wacay my friends saaxiibteyda ba isoo wacay waxaanu igu yiraahdeen hey meeshaas aan joogna oo ku baashaalaynaay soo bax ee time la qaado markaas aan ku yiri buu yiri xaskayga hey niisha heblay soo wacayn so what you think kasay ku tiri buu yiri iska bax aniga guriga igu drop garay laakiin ha soo daahin waxaanu walbooday bar ediley yani ta hadal kale bar ila yani nuu ya laakin the nagol bo you know hadile la haya soo daahin laakin make sure in a safe time okay okay wa bahwira ana sahabtida la soo baashala yu tan la soo qaadanay xaskayga nadi albaabka guriga horteeda dhigay anu gaarigeeyay baan si qaatay uma basu degin ba tamam saacadu markay ahayd sida ay laamaha amnigu iyo darisku ay qiyaasayaan around 11 pm markay saacadu ay tahay ama 12 ka habeenimo ama 6 saac habeen okay lahjadii umba kala duwanay ba darisku waxay ku warqaateen ama ay ku soo baraarugeen qaylo waliba tee ehin qaylo normal eh oo qof yani tee you know qofka markuu xanuun xoog u dareem especially dumarka qaylata iyo xooga saarna awoodin waa qaylo okay qayladii darisku xidheen markaan maqalnay yani dad guriyi u dhawaa weeye sala markiba waa soo baxnay dheen banaanka imaanay waxa aragnay biidaade niisha oo albaabka banaanka yani albaabka banaanka oo de laga soo galayba albaabka raisiga ah taalo oo laakiin eriyada illa iyo qolka illa iyo aad u maleysid in tuba lagu furay yani tuba biyaa la furay dami waxa laga wadaa dhiigeedii uu dhulkii qabsaduu durduraya xataa okay ilaa waxay u durduri waa wanaag halbowlihii lagu dhuftay okay isla markiiba deriskii waxay u waceen 999 waxaa ogaaday haddaa saanta ka hor qisaa ku sheegay waxaa dhahay anigu waddanka joogo boolis nambarkiisa caddaan baan qaanay daahay soo qartay adin jecel horta mugti halkaas ku taaliina hodane waa masta ogow nambarada imanaamal so halka USA ay ka tahay 911 anagana waxa weeye 9999 triple 9 saddex jeer 9 laakiin ambulance number ku waa 112 okay ambulance ku aqaan 112 waay laakiin police ka 999 waay okay waxa kaloo xataa ii maqal eh
marka 999 ka saddexdaas jeer ee 9 ka aa wacdid sorry ah okay gabadha way saddexda jeer marka 999 ka aa wacdid hadii xataa mararka qaar qofku uu ku jiro khatar ama dangerous uu ku jiro waxay ku dhahayaan hahelin okay hahelin laakiin keyboard ka waad aragtay soomaa nambarada hadii dangerous aad ku jirtid nambarkaas noo taabo hadii aad dhiig bixisid nambarkaas noo taabo because mararka qaar waxaa jidhici karto qofka uusan hadli karin ama uu dhiig baxay uu kooma inuu galo uu ka baxayo suuxo miir maanguurmo misabate uu ka baxay inuu qofkan ka dhumanay inuu maqlo soo waxay ku dhahayaan baa leeyahay nambarkaas taabo let's say khatar baa ku jirtaa number 2 taaba da 2 gas aad taabatid isla markaas ba waxay search gareynayaan telefoonkaaga iyo adigu goobta aad ku sugan tahay okay isla markaas ba ayagoo meesha staagan baa la arkay within few minutes wa alumma diro basit just to let you know because anigu ma hogeyn wa bartaano ku baraya daawada okay saddexdii number markay u waceen dariskii waxa uu imaaday dabcan sida caadada ahayd ambulance iyo booliska isla orday imaaday gabadhii waa la qaaday waxaana loola orday halkaas iyo hospitalka ugu dhow xaafada dabcan isla markiina ninkeedii faadi ayaa loo wacay haba la wacay gabadhii markii hospitalka la geeyay hal saac kadib waa jiidatay damin waa ku deysay alone haysa ma lihi karaa okay madahay okay madahay marabina ilaahay isku diro because niku waa muslim laakin ayda nisha betal so haday okay let's say haday muslim ilaahay una xariisto haday muslim ihiina ilaahay uma na xariisto ilaahay ma isku direyna no bilmihim wala noqday ilaahay una xariisto xataa mu waxay tahay so wala noqday okay hasa xakadi banaagti almihim waa dhimatay ninkeedii baa loo wacay tabcan sida caadadan oo ahayd meesha waxaa noo imanaya oo soo galay dambi baarayaal sida aniga idinka yeah okay waxaa bilaabanaysa su'aalo sida caadada ahna qisooyinka soo gudbinaya qof marka dhibaato loo geysto dadka koow laga shakiyo waa dadka guriga kula nool ama hooyada ama walaalka ama ninkaaga ama ilmahaaga okay dadka guriga ku noolaa laga bilaabaa shakiga uu ka bilaabdaa xaqna waa u leeyihiin dambi baarashada halkaas ka bilaabaan because meeqa qisooyin dhowr boqol oo qisooyin ku jira video channelka most of them dadka guriga ku jooga leh dadka kala dhibaateeyo dadka ugu dhow la is dhibaateeyaan okay dabcan su'aalo dambi baarayaasha gurigii bay imaadeen gurigii markay imaadeen gurigan wax raad ah ma lahan guriga he wax raad ah ma lahan wax fingerprint ah ma lahan yani gacmo fingerprint ma lahan raadkii lugaha ma lahan qofkani wax kama dhicin ama wallet kama dhicin ama maro kama dhicin ama gloves wate kama dhicin nothing dambi baarayaashi markay waxaa laga bilaabaa dambi baarida saan ognahay dariishadaha iyo daaqadaha so gurigan dariishadiisa iyo daaqadiisu waa clear damin qofkan gabadhaan dhibaatay ama guriga uu soo galo gabadho ayadaa ka furtay ama muftaax buu watay walaabadaasu soomaad waa mahadsantiin so su'aal walba oo isweydiyaan dambi baarayaashii wax jawaab ama wax natiijo ah lama kulmooyin maanta telefoonkaygii maanta maadii imaan walaa wicitaankaas waa ogaaxdin inuu free ahayn almuhim waxaa dhacday marka su'aal walba isweydiyaan jawaab ma lahan so would living room ki gabadha boorsadeedii ama handbaggeedii guriga dhan marka la baaray ilaahow penkaas ugu yar gurigaas laga baxadin halkaas waxaa kaaga soo cadaanaya gabadhan qofka dilo waa qof ciil u qaba ama qof rabay bilowgii horeba dhibaato ay ku isoo rabay inuu ka aargudsado banaankeena u baxnaa dhici karto because soodka caruurtaad maqlaysaan so marka waxaa dhici karta gabadhan amase hadiiba day wax ma aragtay xatooye aysan jirin gabadhan qofka dilay inuu yahay qof awl biciil u qabay oo way uu u soo maro weysanay ama inuu dilo gabadhan oo dhibaateeyo qof maslaxa ku qabo waaye okay ayaashu waxay u fahmeen in qofka dhibaatadan geystay uu yahay qof awlba gabadhan ciil u qabay oo dhibaato gaarsiin rabay okay ninkeedii baa marka saacadada ahayd interview loogu wacay oo lagu yiri yaad uga shakisan tahay inuu xaaskaaga cadow ku yahay inuu xaaskaaga dhibaato geyn karo teeda kale
waxyaabaha dambi baarayaashu lagu marin habaabiye mise badayno attention kuga meel kale giya waxay tahay in gabadhaani ay tahay booliska socialka damin qofkan ku boolis yahay cadaw yeelanaya okay maybe qof wax sharci dara sameeyay bay qabatay ama qof bay you know ay sabab u ahayd Levantin. In a maratay dhibaato qof ee u sabab ahayd ama sidee wuxuu ba jira waa dhanka ay laamaha amniga ay u badiyeen waa qisada in gabadhan wax loogu sameey ninkeedii ba marka lagu yiri ma jira qof uga shakisan horta asaga interview la geliyo si kalsooni leh oo dhiiranaan leh bay u arkeen inuu u hadlayo okay soo lagama ba sii shakinin ba asaga marka la arkay sidoo u murugaysan yahay su'aashi la weydiiyay hore uu uga jawaabayo marka waxay ku yiraahdeen waayehe qof aad isleeda xaaskaaga cadowgu ku yahay ama isnecab yihiin ma jirto ama yacmada labadiinaba cadow idinku ah markaas wuxuu yiri waxaa jirta weeri naag aan hadda ka hor isdagaalnay oo dil iigu hanjabtay okay dil bay iigu hanjabtay xataa call telefoon kambaniga linka sida Vodafone oo kale buu yiri waa tas naagtaas nambarkeedii codkeeda Vodafone inta aadaan waa dhegaysan kartaan markii asaga telefoonadiisii la raacay codka naagta uu sheegayo waa la soo helay ayadoo leh yacni dacaynaysana haddana at the same time kule nafta haddaan kaaga qaadi waayo naag ma yahay sheegani okay naagtaasi marka waddankan ingiriiska kuma noole waxay joogtaa Scotland yacni inta areadan marka joogtay Scotland bay ku nooshahay طبعاً إسلام ماركيبو دولة سكولان بحلال حريري سكولان لامه أمريكا هالكاسكر نواب ناكتي سوق قبتين إسلام ماركيبو لكتين سوق تنتر في مبودة وحنا لو شاقي نينكا عد كيدي بهورتو كولا مقاشينيا حلو بيري دي هاي سوق بود بود أباي واركا نسي واركا نو تان تاني محانو حيسا عد كاسو عد كايد موحي تيس نينكا نشاق وضا شقينا ندح مرتي بيتري غاري بانكا كريستي غاري يانكا كريستي ka u celiye wiigu xumeeyo xor yidhi bay tiri gaariga kana ka leysan kana ka samaysan kana diyeeshay you know so gaariga aan kama accept kareen kareen kana qaadan kareen ilaa aad sidoo aad ku qaadatay aad ka soo dhigtay daamin macnaheedu waxa weyn ninkan marka kambanigiisu leeyahay gawaarida languzinka ayuu kareeya so marka aniga hodan aad gaari marka aad ka soo kareysatay in general bo marka aad gaari kareysanaysid check out lagu sameynaya waxa lagu leeyahay waa ujeedada somaha okay qaado hadhow marka gaarigii aad soo celisid check out check in kale in la sameeyo waay in la fiiriyo waay maxaa halaysan maxaa la mashil baa lagu galay ma tayara sameysan ma inta you know so wuxuu igu yiri bay tiri gaarigan kama aqbali kari sababtoo ah san ku sidii aad ku qaadatay ma ahan yani gaarigan gaari saliim ah ma ahan aniguna bay tiri ma awoodi gaari limousine in aan ma aragtay habeeyo ama sadee aan dib u habeen ku sameeyo ma awoodo awoodas ma lihi so bay tiri ninka marka waxaan u wahay oo u handadeeyay sabab aan ugu hanjabayay just waxay ahayd ay tiri minid aan xanaaqsanay okay you know dadka qaar waxaa jira marka xanaaqan is control kareen carabkooda qaarna gacantooda ma controlaan karaan dadka qaarna afkooda ma controlaan ka waxay tiri daqiiqado aan xanaaqsanay hadalan ku hadlayay ma ahan igama suurooday tiri aniga qof dhibaateeyo dil iskada inaan dhibaateeyo laga ma yaabo so aniga waxaan codadkan hadda la idin keenay ama sabada aad ila soo shir tagteen waa codad aan xanaaqsanaa leh waay laakiin ma ahan mid oo ma aragtay aan qofku dhibaateynayo ama iga daacad ahayd ama sabadeena wax ugu la kacay ugu talagal ma ahayn almihim naagtii dabagalaa lagu sameeyay maalinkii uu dil ku dhacayay halkee joogtay waxay soo cadaysay meeshii joogtay sida aan qisooyinka badan aad ka dhareegsantiina mar walba idin sheegaa waxay tahay qofka eedaysana ma noqon karo hadii uu soo cadeeyo meeshii uu joogay let's say gurigiisa aduu joogay haduu meel adi meel cadayn ah sakankaas meeshii joogay ama let's say hadda aniga inta jooga fadhiga balkoniga gurigeyga fadhiya telefoonkayga uu sheegayaa location-kayga meeshaan aan joogaa soo lama dhihi karo marka meel kaloo dhibaato ka dhacday hodan baa joogtay because anu intaa joogay gurigayga joogay dadka deriska dadka gurigaygula nool iyo telefoonkayga baa igaga filan marqaati dad xataa dayla nooleen guriga keliya ku noolahay telefoonkaaga baa sheegay meeshaa joogtid waa fahanteen aan umalaynaya soo naagtaas marka waxay soo cadaysay maalinkii meesha ay joogtay soo lamaba tuhmi karaba
اوكي ناكتي مركب الصدي سداس بالوغا جسجي اوغا بحدي الا اي هادا وح ما اركتي دليل اه وحس سؤال والبين دمبي بارياش سويديان جواب مالحن وحاد سوغي سا وحاس لا هادا اي اوي وراقدي لما شاد او حلو نوع عدينيسي بكز مركب قربها محبين قفكو مركب قولي انت اما قوري كل ما اما اسبتال كل ما والو بارا لكن waxa ku kala duwan tahay labada xeetay qofku markuu guri ku dhinto halkaas dhunta ilaa iyo kaadi heesta sa u faantid walu ka walu kala jeexana abaay walu qalana walu baara inkastoo la dhaho I'm not sure laakiin hadda ka hor waxa maqlay qof idahay wiil walaalanahay baa guriga ku dhintay so permission baan la weydiistay ma baarna oo ma qalna صوتو ودين تمس وادينا مرك وادينين لما خلين ولكن مرك تاسر الانجليز قف نوغ خبرات بدن هدو جرو قبت كومنتيغ انو لو وداي انو يوروب تاسكلا جيد انت مجيدو لكن وحا اوغها وحاتا قفك دو غوري كودينتو ان لا باريو لكن اسبيتال قفك مركو كودينتو خو كغا بدبادايا قاليتان كاس او ديل هلب انت دن ساس لو كلا فورانايو بيكوز اوريدي قفك خو ودينتو وي اوغيين اسبيتال كو كودينتي يو نو إذا تدي هي ستي تريتمنتس كو قادة وحيو رمبي فايل كا قفكي كا